maxaydey labada dhexood u dhaxeeya oo geedo quraca ka baxa qof baa lagu magacaabaa dhulka marka waa dhul ballaaran oo ku fiican beero masna iyo waxa beeraha ku fiican marka halkaa laga saaro halkaa sanka midgaanka ayoo qarif ay marto halkaa ay garbaciisa kaga dhacdo soo garanaysiin isku xidhnaado maarata gobolka city bari iyo galbeed isku xidhnaado bari iyo galbeed gobolka city waa inaa la isku xidha iyo koonfur iyo waqooyi diked kaloo ka soo baxda biki ka soo baxda amba erar ka soo baxda oo yana hoos u dhaadhacda oo halkaa iyo gableli iyo lays xagga waqooyiga yana u dhaadhacda cadal iyo isku xidha iyana waa inaa la sameeyo oo cross oo maxaydasa waa laba waxo saa isku cross garaynaya midna u socoto koonfur iyo waqooyi midna u socoto maxayda galbeed iyo bari labadaas afarta waa in la sameeyo dikada labadaa dikadood waa in la sameeyo ha dowladda soomaalida waa inaa laga codsado in labadaa dikadood la sameeyo soo garanaysiin si dadkeenna maxay ahaydey aan gurmad iyo lase iyo ugu gaadhsiino sida ugu dhaqsaha badan hadday gurmad noqoto iyo hadday maxay ahaydey cunno noqoto iyo hadday dawo noqoto waxay u baahan yihiin sidaan dadkeenna si deg deg ugu gaadhsiino insha allah marka aan saylac magaalo fiican ka dhigno jabuuti isku wada xidhnaadaan dhulkao dhan jigjiga dirdhabe dhan dawanle dhulkao dhan iskuwada maxayda dikhil isku wada xidhnaadaan cali sabiix dhulkao dhan isku wada xidhnaadaan soo garan maysiin marka dowladda soomaalida waa inaan weydiisano labadaa project waa inaan weydiisano imanka dikadii ka baxaysay afdan ee dan la helay tegaysay waxaan maqlay biki bay soo maraysaa caskii bay maraysaa halkaa bay ka dhaa maytaati bay ku dhaadhacaysaa caskay maraysaa hameys bay ka dhaadhacaysaa maytaati bay ku dhaadhacaysaa gudbanay ag maraysaa xaggaa bay maraysaa waxay ku dhacaysaa caskay maraysaa halkaa bay caadiwanka ka soo dhacaysaa xaggaasay dan la helay waa waxaan male dan la helay waxay u dhowdahay dahawi dahawi meel la yidhahda baa jiraysay dahawi meel la yidhahda jirta xaggaa bay ka baxaysaa meeshan magaaladii baan garan waayay kale magaceegii magaalo kalaa jirta oo caaduba xagga dambe ka marta soo garanaysiin marka dhulku waa dhul cajiiba marka waxaa waa inaad dikada laga wada dhiso soo garanaysiin wii faarax cabdi waan ku salaamay nadar marka waxa weyaan dowladda soomaalida aadan faarax maxayda ibraahim cismaan waxa weyaan gobolka city waa in la dhisa gobolka city waa in la dhiso gobolka city waa in la dhiso waa in la dhisaa gobolka city gobolka city waa in la dhisa waa nigu salaame waa nigula salaamay dhammaantiin waa in la dhisaa gobolka city ay gobolka city waa in la dhisaa dikado waa in la dhisaa biyo waa inaa lasoo saaro beero waa inaa la dhisaa iskuulo waa inaa la dhisaa ee maxay dakhtar waa inaa la dhisaa ee maxayday brojeyaal waaweyn waa inaa la sameeyaa maalinka sabo jigjigeyo goda iyo meelo kale brojeya laga sameeya gobolka city waa laiska ilooba gebigiisaba waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu gobolka city gebigiisaba waa la iloobay waa waxaan u duqaabanayna maaha midda kale ciidamada liyu booliiska waa in la qoraa ciidamada liyu booliiska waa in ciisaa la qoraa ciisaa waa inaa la qoraa ciidamada liyu caruurtan ciise gaajada ku laysay jabuuti ee maxayda ku baabee jaadka iyo balaayada ku bartay sigaarka iyo shiishada ku bartay iyo khamriga ku bartay ee dhukoogii ka soo yaacay ee ka yimid imika wax dagaalamay waa caruur yarar weeyaan raggii waaweynaa jabuuti bay wada joogaan ay hooyooyinkoodii aabooyadu ka imaadeen war waxaa waa dhukiina kulaama dhukiina kulaama oo maxayda mari dambana ee waxayn tababar soo qaata mari dambana inagela doofaar baan kusoo laamayna dhegta jiidayna dhukeena dhulka ciiso dhan waa inaa xorayna dhulka ciiso dhan ilamaa bulaxaar ilamaa maxay ahaydey sagallu ilamaa jabuuti ilamaa maxayda hawaas waa inaa xorayna dhulkeena uma joojinayno uma cidna uma joojinayna hadii tole cidna uma joojinayno waaweyn war ciisow waxa weyn hadi tula hurdada ka kaca hurdada ka kaca hurdada ka kaca hurdada ka kaca ina geela doofaar iyo ina iyo odaygii qarbuunka ahaye ka horreeya wayna dulayeen wayna dulayeen waxaa la yidhi ilmuhu markuu dhashu korayo hadduu sixin u dhaqaaqo markuu weynaadana saam buu u dhaqaaqaa baa la yidhi sixun baan u dhaqaaqnay waaban iska ilownaba waaban iska ilownaba dowladnimadii aan lahaynan weligeen ba lahayne ogaaskii iyo odayadii iyo gandihii iyo gudidii iyo wixii o dhan baan iska ilownaba waxaan ilownay buurtii siti baan ilownay odayadeennii xeerka gooya baan ilownay dhaqankeennii baan ilownay dadnimadeennii baan ilownay gaarbash baan noqonay ha mataara meel kasta maayiso aawe maayiso magaaladii maayiso aawe ee xoog kale nagaga qaaday magaaladii dirabaan waaba layskaba iloobada gebigeeba oromaaba loo ogolaadaba inay qaadato
ciidamadii magaalada diraba soo ridi lahaa waa inaan dhisno ciiso, waa inaan dhisno ciidamadii magaalada diraba soo ridi lahaa waa inaan dhisno. Anigu diyaar baan, waanan hayaa maskaxdiina, waan hayaa fikrad baan hayaa fiican oo maxay ahayday waxa weyn. Horta marmida wax mooda qaban karayno, marmida wax mooda qaban karayno waxa weyn. Laakiin talaabo sidaan usoo ridi lahayn xeel sheekh ilaa bulaxaar maayso mataahara birrabe dhukeenu xitaa hawa magaalada harar kaalahayno degi jiray oo lanaga kaxiyay been maa waxaan inii sheegay wallaahu billaah oo tallaahi wanilaah hay marka waxa weyn agagaarka harar marka waxa weyn in madareyaalow dowlad waxaan dhisaynaa xoog badan oo awood badan oo quwad ah baan dhisaynaa geeska afrika oo ugu kuwa laga cawdi bilaystaa ee laga cabsoodaan dhisaynaa been ma aanu taabanaa misayna inaan dhisi karayno waan haynaa ilaahay ba meel fiican na dejiyey had kartideedii maskax dad waxaan dad maskax fiican baan nahay dad aad iyo aad maskax fiican baan nahay dad hadday dadaalaan aad iyo aad maskax fiican baan nahay wallaahu billaahu tallaahi dad tres intelligent baan nahay magaran marka waxa weeyaan maskaxdeenaan isticmaalaynaa muriqeena jidhkeenaan dhisaynaa caruurteenaan dhisaynaa maskaxdoodaan dhisaynaa waxbaan baraynaa dhulkeenaan soo wada qabsanaynaa. Diida maxamed ha wallaahi billaah cid kastaana la yaabtay maaha, cid kastaana la yaabtay. War xasan guuled gidaafad buu ahaa nacalatullaa caleeg ilaahay cadaabta toos u geeyaa bihi wase madafakar isagaa waxaa oo dhan noogu wacanaa bihi wase ilaahay cadaabo garbish buu ahaa bihi wase qabiil ah maruu gabowe inuu xuno gidaafadoo wasakha uu adeer u yahay buhoose kuyuhoos uu ku mareejiyay xukunkii ah bihi wase fucking garbish dictator cadaabtanka qabrigan kala soo bixi lahaa bihi wase ku kaadin lahaa wasakh ilma wasakh waxa waxaa dhan noogu wacan waa isaga weyaan hay kalab ilma kalab odayda ciise oo dhan bu wada xirxidhay maad ogeyn qof kale oo ciise muu dhaafin waxaa isaga noogu wacan اتغت واحدة مهدي شانش فاكن دي شانش اي شانش دي كوا ولا شانش دي كوا فاكن جاربش حارب اي كوضا ديجان ودنك ورا بي وصا والله قفر كان كلا صبح الله يا مات ما بي وصا قوبي لها ماذا فكر جاربش المك جاربش وحاصر دنبي سانو وعنا بيس إلهي عذابي عذابتي إلهي عذابي عذابتي إلهي عذابتي إلهي عذابتي إلهي warabii hadhintay madafakar hadhintay abii wasa dhibaatada uu la dhintay uu nagu sameeyey ban ilaahay makala dhibaataysanahay hay imisa nagaga dhimatay abii wasa wuxuu nagu sameeyey wasakh ilma wasakh garbash ilma garbash isagii asalkiisa oo dhan ban gubi lahaanu haddana awood karaya maata gebi reerkiisa iyo isagii asalkiisa oo dhan ban wada gubi lahaa wallahi furnis ban kuwada rii lahaa boohood wasooyinka wasakhda ilaahay hana dhaafe gidaafada gidaafada bash fucking garbash الله بالله الله فاك ولا بود وسوين محيلة هاي كل سنة وحنا فاكين جاربش وضن كي يبي حراشين بود وسوين هاي والله نواه استمات سو قلت لك السنة نواه استوى وضن كي تومي تيرا نواه استوى وضن كين نمات أليساندر سومبا نواه استمات وضن كين عربا نواه استمات وضن كين سو قلت لك السنة نواه استوى وضن كين لا تاخذ خاكونت ايد ايشانش وكليه ووضن الدبله هينبا لا تاخذ خاكونت ايد ايشانش سي فدير زين بارتي ا بيرسون لا تيريتوار ا بيرسون فاكين ما فكرس كاو اسكي قبل لنا به وص هي بصاص بوا ولي جيب ابي هي وص قرع المقرع هي جارس وكيمي دابي وسي سوى انت على عكا ورد جارس ونك كيمي دي فاكين جاربش وان دادك وضك اودا شي ايو بساس محمد الحرب مولاد على عيو الدلي اخر كينا بيه وص السلام عليكم انا انا واكا السلام نوع دحالك ونوغتك واكا بيه وص اود انتي دايبي كلين هدورتي بحياك الاني ام بوان دمان دوناي نولا شوية ادويدة لقو نغلي هاي ajeeyta lugu noolay way waxa wax la isku tiraa marmarka dhimata macid baa warka xirinaysa waa maya waa dhimata kadeedna khalas sabini
وادي ماتي سافروا لقف قدام بيجو قالوا والله قدام بيجو قالوا والله شيغا ام بعد انت بانوا ولا هو كيرس الى هي بو قاعد يسكو جرى ما انا حق قاعد كرين انا قيمك وامي لكن قدام بيجو قالوا ولي قدام بيلو ها كلبة ورجع ما فود كاخد خوش فرح ديري I don't care I hate that fucking motherfucker that's it يسوي أصل كي صور دم من عيب أبي وسجد كده بور بعد اللي ولي بكورم كده بور كده بور دل أوي كده بور دل أيجي كده بور دل كيك اللي كده بور دل حمانت وعلى أبس وحيلة الميج ونلا بالي أبوه وصل fucking وصخ وصخ ما وصخ وي الآن تكعيلي نخوة والله عيسو طلبتين مهابة والله طلبتين مهابة كلابي المكلاب بو ها ورودن كين ودن عيدي بلاهين بأيو نقضي ودن كي كورن ودن عيدي بلاهين عرب الله من السر لسي إساق بصدح من السر لسي بقورن سوا وين بطون من السر لسي واتوبي تيرو منيسر ابن الكسندر سوق منيسر كان كلا وروحن معايا هاي نورد معايا هاي نوحني لا تيغ دخا كونت عيد عيشاش ولا تيغ كي نبارتي ا بيرسون با دات كي ودك لا ولا دفربا وحوين وارواتي بيلا في عدو عدو دلوين ابو دو السوي اي وعوين انا نفك هذا لما هنا عن فعل اللي ما انه فعل ما رئيس انسيد اللو سو دويني واروان نيجي اللوبي وارماز ما اركي سن جيب كلين ماركي جالك لقى سو سيد داي سيد اللو فولديني ماركي سن لعاق با لقو فولديني لعاق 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 سيد دا لقو داديني باور ملقى سو داداي يا ولا نيلا يا ركفتمي وردو على الورنجري وارفور لبا فعل لقاو هاي وقيل محا هورت محا الورنجري محا الورنجري دورت ها ورادة وحي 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 الورنجري هورت مماه محا هاي دي سومالو مماه بي سومالو بين بي شكتاي بين كو مماه دو ونيو سنة كو عجري مماه بضن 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 وبين نغضي بانور كامو سنة كني مماه بضن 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 وبين نغضي بانور كامو يا وين يصير نكى من ماسن شلة تولى صار لعك بالقول فوزيني مركي محل الجيل كله مركي ما نقول كجري ما نقوله ما نقوله يسوى أولي وقف دلي وقعن جيستي أيام محل ما نقوله الحري ولا يا لعك بالقول فوزيني لعك يدنعنا على القول فوزيني فؤاد يوسف علي ومحمد السمين أيا كمينة كده حرن أصلنا ده كده حرن أو رجي فعلك لا يفعلك لو شيء ياو رجي فعلك لو شيء ياو ورجي فعل لو شيء معايا قاعد بيعلك أوي وما لا بين بين لغة ما بين بين لغة ما راس مستر تويتر فعلك لو شيء ياوي تويتر بعد لغة إلى تويتر إلى تويتر عن فرط هذا في علتان تهدو دفاع لا ما ها عن فرط هذا دفاع لا فعل ولا ذهي مثل تويتر إيه وراء علي تويتر كي جوجي بالغايري شرفت إذا دي شيء بالغايري ما كما قيل دوفاري خضر أبيز لكايري جوجي ما تويتر ها سفي عنو ميه استد بالغايري سفي عنو ميه استد الياسو سيفي عنو مهيش تدبل غيري هاي شين بريو هيسا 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 هيس وين اكسن هيسا هدا هيس وين اكسن كيسي هيس جوجي يا هايسا مايا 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 فرح ديري
waraday doonayaan inay wax qabtaan way qaban karayaan. Ee waxa weeyaan waa kala daadsanaanta iyo maamul la'aanta iyo midnimo la'aanta weeyaan iyo ismaqal la'aanta weeyaan. Hay hadday doonayaan inay kala dafar waare ku quraan lahayn furlow saacadu ma kaba qaadateen wallahi wa billahi. Laakiin iyaki yaa waa kombliisa ba, iyaki yaa waa kombliisa, kombliis hay, iyaki yaa waa kombliisa ba hay, iyaki yaa waa kombliisa. أني واحد ليش يجي توني نور نين أو معي جيلبك فؤاد يوسف علي أو معي ريرا بكرة أو قالوا ما لقوسي حرق معي فؤاد يوسف علي أو قندراسي لقوسي أو حلد بان لقوسي بلا ليش يعني واحد يسوي شيء أنا ورق ريرا بكرة أنا كم ما واحد شيء يعني أي حاجة ما كسر شيء يعني دادر نيجا إلقال إلقال واسد حدا ليش كتر سام فؤاد يوسف علي كمان الدخل كلام مدوية ارتدى لك الله حقن حسين عمر لي هذا صدق هذا بس كتير صدق فؤاد يوسف علي وهذا كلا قد راسيد السياسي بارك تومباي كديجي وهذا رير بكرة أو قد راسيد السياسي فؤاد يوسف هم سلقي رافقا جاكل ما بينبا عوالا هذا مين رير بكرة هين سقو نركو ياسي هنا كلا طبعا ياسي يا إما كان منزل وقت ده الحين ده عند منزل صدحات بقبل السيء بدور سيد له أمس أمسة أمسة فادي يوسف على إنه وجره معايا هذا كبنيجي فسمير الجامعة ترى أنا ما نورنجي أنا ما إسلام جاهز كسي بعدي أنا ما نورن مرجع محل أورنجي فرلاو في عيد لقبائي وقيد محل الرجري محل الرجري دارت هو فعلك هو فعلك هو وارفع وارمباع الدلي وين ميد رابع فرلاو بيبدا حقا قوين كاري وين ميد با فرلاو ميلا سخران سنين دي قطان قورت ميقا قوين وين معوية هي ميالك سيجو قاني والله بالله مجلس كباب فرلاوات تتكان قرنان انا كنت وران ما يكري وين ما انت على كري وين بس اصف وقت كل من ورقة دي لا يجار كويسين اي مجلس الساوس كبر برانا فولاد اسكو فولادين يعني لعق يسوي رير رقمونا كدلن رير مونا كدلن فهد ودوكتين فهد عدا يستا رير باحا يستا رير باحا يستا فهد يوسف علي عد كلمة يستو دولة ما يستو رير باحا يستا رير باحا يستا war dariiq isku taago madaxa ka toogta madafakarada ilaahay baa ragii naga dhigay cali sabaax bay sidaa u dhex mushaaxan dakhil bay sidaa u dhex mushaaxan jabuuti bay sidaa u dhex mushaaxan waa dhulkii niweeye iyagoo qaxooto ka yimida gaarsiya lugay shalay toole walaa nigu xakuman warana ciil looma dhinto wallaahi na ciil looma dhinto وردان ويل مسيف ورلوا إذا عيل لا بدي تقول له لا ولا رانو والله وبالله وتالله وروع عيني حكومة أو إني بابي ووح ما هاي أسكجا أنت لعك أنت أسكجا هو إن أي إني حكومة إنه هو عمودا كبدن محيلة إني قد جاي محيلة هاي إني قد جاي ميانة الهين ميانة فعل الهين وحال الله إني وافر لبيا ويل موسى ونعيد كلام ما هبا مقف كلام لا دلا أم الله حلا مجرو والله بالله عيد كلام ما ها
waxa la dilo amba la xiro amba baabuur la jirsiiyo amba shaqada laga eriyo amba aabihii lagu waso waa labada reer un cid kale maaha walowda wiil musay ku badan tahay dilmadu moogtahay ay war ciise war dadka liba buuq badan yihiine anaga waxa weyn anaga waa la iska kaya eegtaa mugtay ya wixii xunba xawaalala naga dhiga annaga sogarmasiin wax xaaraani ma jir war maanta wax xaaraani haweeraatee ma jiraba wax kastaba waa fasax hay hay wax kastaba waa fasax wallahi wabillahi watallahi waa fasax wax kasta waa fasax wax xaaraani ma jiro wax xaaraani lahay maba jiraba war toobi tayrooyo yaa xaaraan ku haysto oo macatab weyn baa ina geelo dofar gabadhiis xaaraan ku haysto kaa xaaraan ma xaaraan ma oo maxaaday maxaayd haybado haybada inbay xaaraan ku haysata guntiya gacantaba buuxiyow gurwaa saningaal bay tiri gabar waxay xaaraan ma lacagdan toobi tayaro iyo alexander song iyo maxay amba iyo ay gureen xaran ma anu adan waxshayna taaba xaraana oon hadallaba xaraana laakiin xoolihii waddankoona haddii la gurto oo dadka la iska dilo oo gadiidsa xaraan ma oo fuwaad yuusuf cali xaraan ma oo nimankii lagu lahay cali sabi xaraan ma waraa waan isii daynaya war waxaan iyakiiba ismaqlayna maxay koalishon samaysanayaan muuse buux isma maqlayaan hay laba meel mawada fadhiisan karaanba mababa fadhiisan karaanba mamaasan baa ku dhex jiro markaaba soo dhex galay shaydaanka iyo kale eryayaba hay waad walantahay no wallaahi war maalin kasta wax dilaan adeer ina hanuuniya maalin kasta wax dilaan iyaa iyaka yidhahda wax dilina sawkan maaha magefa maalin kastaba rag ku tooganaya cali sabiix rag masaakiina oo ciisaa sawkan maalin kasta magefa ku tooganaya cali sabiix macid baa ka qabata iyo dikhil iyo macid baa la hadashay sawka gadiidse qashay duhur cad qashay duhur cad oo madowsokii qashay walwala arkayo gadiidse muu qalan yaa kadaba hadlay xaaraan tahay maaha mukwaamay ka fiican yihin iyaku de haddii la dilo kuwaa miyay ka fiican yihin haddii la dilo wsagtama sahal daawuud yuusuf exactama iyagu waxaaba xaaraan maaha dadka iska qashaan duhur cad bay qashaan kabineyada dadka ku dhex xidhxidhaan xoolaha waddankao dhan bay iska qaataan sida iyo kuleeyihin tukaanu iyo kuleeye jaamac cali geela ninkale baldaabada tukaanu isagu leeyay bu noqotay ideedeedii hay maanta waxaa lay sheegayay imise boqol oo shan boqol oo milyan baa lahay wuxuu xaday hay shan boqol oo milyan waddankaba isagaa iskale geela doofaar waddanka isagaa iskale haybada waddanka iyadaa iskale fadmacam waddanka iyakaa iskale kisamaaweyntoodii ay qabeen iyakaa iskale waxoo dhan iyagaa iskale khadraabees waddanka ya dembi iyo kumale annaga unbaa dembi haddaa hadallabaa dembi op waa dembi weeyaan xasan guule haddaa caydi op waa dembi weeyaan ina geeladoof haddaa caydi op waa dembi weeyaan ilaahay ma xisaabina annaka xisaabinayna annagaa waddan kale ma ilaahay baa la waddanka mise annagaa la horta waddanka ilaahay ha sameeyey annaku nagu abuuray maa waa in waxeen waa inaan annaku la xisaabtanna muxuu ilaahay ilaahay maaha ilaahay waanu simannahay ilaahay kama xigno iyaka isagaru nagama xigo laakiin xoolahan waa annakaale waxbeen waa inaan kala xisaabtanna xoolahan annakaala maa waddanka annakaala maa waa inaan la xisaabtanna warne ummadda soomaalida sa u fikiraan manka fahmi waayaanu maskaxdooda maxaa ku jira horta soomaalida ilaahay baa iska la xisaabtamay no anaan la xisaabtamaya ilaahay markuu dhintay i don't care anu markaa shaqa kuma leh ilahay baa ku shaqa leh laakiin ifta intuu joogo intuu dhibaato dad u geystay waa inaan kala xisaabtanno war waxa isqabanayaan baa iska yar adnaba waaba combliisba gebigooguba wada combliisba waa cawdi billah.
warwadadan aragnoon maqalaba maahinba geda buursiba wada dhalay maaha waa dad nacam dad noonool bay saa u liqayaan ka war gadiidsha duur cad bay qasheenba gadiidshe ma waxay shoonayaanba fuad yuusuf caliba kabiinaha ku dhex xidhan keligii maaha imisa kabiinaha ku dhex xidhan maad u malaynaysiin war ciisaha jabuuti way dhinteen way dhinteen oo maskaxdaa laga dilay biyaha kolorin badan loogu diraa oo la sumeeyaa biyaha la cabo yaa kolorin badan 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 looga ilkaha ka wada daatay waxay ka wada fuley ka wada dhigtay fule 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 waa biyaha la cabaya wey waa fuley ka wada dhigtay war furlaba oo ficiltaba oo fuad yuusuf cali meesh kasoo sii daaya rag noqdo oo ka kaca meesha ka kaca haye war ka kaca war wiil muuse oo adna meesha ka kaca ka kac meesha adiguna wiil muusew meesha ka kaca iska daa fadhigan fadhi kuma yaallo wiil muusew wiil muusew fadhi kuma yaallo ka kaca meesha ciisaa looma godooye waa loo guuraa ciisaa aanu guurno aanu guurna ciisaa inta kale loon dabag raaci nagama hadhayso been maaha aan ka rigna ragga aan ka ridna ciise aan ka xidna cadowga maxaan ugu dhimanaynaa galbeedka waxaan dhamleerkaan ugu maranna waa maxay soo inaan badbaadinna ciise maaha jabuutina waa inaan ka ridna waraabahan cunaya ciisaa jabuutina waraabahan ciisaa cunaya waa inaan ka ridna haye waanaka galbeedkaba ku dhimanayna maaha jabuutina waa inaan ku dhimanaa xoraynaa ciisaa jabuutina haye meel kastuu ciise ku dhibaato qabo waa inaan ku dhimannaa oon ku dagaalannaa oo aan xoraynaa weeyaan nomar waad beryada dirdaba tima noqoto waa inaan isku soo shubnaan xoraynaa dirdaba iyadana aan ka kacna meesha habraya intaabaan inaga tagayaa ayka midna ayka kada fakar here muuse maxamed ayka ka bax meesha blog ha wargalka aan seerta ka saarna in madareyaal aan wiil muuse iyo hollow aan horkacno ciise ayaanan is eegeegin waxa weeyaan aan horkacno ciise aan horkacno ciise nagama hadhayaan walaalayeen wayna soo raacayaan aan horkacno walaalayaal aan horkacno aan horkacno aan horkacno waradyada laba baqal oo lama aragta nagu dhacday maanta waa dhibaatada aanan la arag oo la maqal baa ciise ku dhacday maanta hay nin baa na xaraashay laba nin oo isku adeera baa na xaraashay oo mamaasana baa na xaraashay hay masiibadaa baa na xaraashay anaguna waa isku eegna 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 ilaa imakada mar isku eegaynaa saacad nagama qaadanayso haddaan inagu fakiyo siilka hooyadaabas ka bax meesha ka nidhaahno eygan eygu dhalay ee caloosha weyna